توا هو يقص النقام ده ملا واحد دوني أنا ما أنت دوين ده بريشة دي على برقية ما أنت دوين دمين واحد سمين ده بدي عيدي مكوري سارين أي حد أنا تدو دي سكو سارين عيدي نو يكون موسى ده كي وقاضي هو دوني ولا ويريه وحلونا كاره عيدي دي ده كي موسى ده ما كان مشروع عفان ولا شيء كشري لما أرق لما بقال بريش نان أو ملايين دولار لا يقرن أو كوك باباي سند يدو آني قاري بالامان كسمال لانو حلينا واحد وحير سهلانتين واحد ويان إناد إلى لسان وشعب يقينو صوت دولتي واحد ويان دامان هانتيدا يو واح على الله واحد سمال لان ليد هاي إن الله حساب تمتان سوئي دبكي مشروع قاتي كبانيقي لسيي سببتي مانتا قدوميان بريشيدانا waxaan leenahay waa in gudi loo saaro ee daawadiyal maanta waxa burburay qayb ka mid ah birishada ugu waaweyn gobolada Soomaaliland ee hadda waxaan si kadis halkan ugu kulmay xogeyay xigeenka gaadiidka iyo jidadka xisbiga mucaaradka wadani Uureen Maxamed oo ku soo dhaweynaya bal maxaad maxaad faahfaahin naga siin kartaa birishada maanta burburay ee day si kadis aan ku kulanay ee inaan ka hadlano gulmaan talagalay imiko qorsheyga waa ahaa inaan barnaamij inaan ka soo diyaariyo haddu aan la ilaado laakiin si waxa weeyaan nasiib darada ee inagu habsatay waxa weeyaan kamida waxyaalaha aan darkeenay aanu ku tabacno aan dhisnay ee jidadka iyo magaranaysa birishidaasi waa halbowlaha de lama arag oo lama maqal birish dhan oo malaayiin doolar ay galeen oo ku baabay sanad iyo aan gaarin ayu birishaasi ku hay ee horan ugu digney doolar jeel baan ka hadalnay hadaan xisbiga ay wadanaynahay ee dhowr jeel baan ka hadalnay waanu ka dignay waxa la Soomaaliga tirada dadku taana soo gelin baa iska moosa wax badan baan sheegnay leegisay dawladdu de wax ku mashquulsan tahay hawl kale ku mashquulsan tahay malaha dhulki iyo hantidi umadani lahayd ee eegimayso waxaan malaynayaa malaha dadii malaha baa kuma lahaba ee waxaan ka codsanayaa baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland inay sida ugu dhaqsaha badan leh ee la xisaabtamaan dadkii gacanta ku hayay ee maamulkeeda hayay meesha lacagta intaas gashay ee malaayiin dollarka ay galeen ee baabay deemaanta bridge-ka isaga gibigiisiba uu ku daayay kii cabad weyne maana dhawna waan ka hadlay uu baabay dewa waxaaba dhaamaba bridge-yada dhan ee malaayiin dollarka baxay waxaaba dhaamaba wadooyinkan inay mooga sameeyay maraynadu sameeyeen wada kariyaan goyn ayaa war dhaamaba waxa weeyaan waxyaalaha aan imika aan u qaadan waayeen ugu tahay ee wax loo qaadan karana ahayn ee shirkada DB World de dhaqaale badan oo malaayiin gelisay de aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay laakiin se de lacagtaada iyo hantida wadanka la gelinaya waa inay noqdaan wax tayo leh waa inay noqdaan wax de aan maguuraana oo la adkeeyay de bridge-kiina halkeysay de sigisi ila dhoolay ka tansan ayuu dhisan yahay de maanta la waa ka taagan ee aan maalin kaliya leeyin sababtu waxa weeyaan wixii ma ka aan musumaasq iyo aan wax kale gushirin ee si daacad loo dhiso waxay noqonaysaa inay sida bilishka halkeeso kale ay u dhismaan laakiin se meeshaasi sababta caqabada ay u soo noqonayso de waxa weeyaan dawa hooyo ugu soo noqo de mala waxay doonayaan maanta dhawayday ee bilishidii dal burqiyo maanta la way dumeyn waxay sameeyeen doobadii ciidi markii hore saareen ay haddana sidoodii isku saareen ciidina way ku moosan dadkii u qaaday hodowna waa loo yariyaa waxa loo kale ciidina dadkiina moosa dimaka oo mashruuc ifaan oo la sheegi jiray weeyaan de taas wax la qaadi karaa maaha dawladdu waxaan leenahay wasaaradii ku shaqada lahayd inkastoo wasaaradda gaadiidka wari mu qabsan ninkii tayada khibrada u lahaa deemi kana ma bagaranay kan cusub inuu khibrad leeyahay laakiin se aqoon baan uma lahiye laakiin waxa weeyaan waa Soomaaliland waxay aan maanta ku tabacno dhisanay islaheen kaga nasta dadku dhibaatadii iyo dhimashadii badneed taagnaad hala kaga raysto walaal waxa weeyaan wax allaale wax iska bedelay ma jiraan waxaana ka diyaarinaa insha Allah hadduu barnaamij dhan baan ku diyaarinaa waxaan ku sameyn doonaa hadduu dabagal baan ku sameyn doonaa baarlamaanka Soomaaliland waxaan leenahay waxaad u xir sahlantiin waxa weeyaan inaad ilaalisaan oo shacabiga inoo soo dooltay waxa weeyaan dhammaan hantida iyo
wax alaala wax Soomaaliland leedahay in la xisaabtantaan inad wasaarad kasta la xisaabtantaan waxaan inagu codsanayna in aad sida ugu dhaqsaha badan leh aad la soo xisaabtantaan mashruucii dadkii mashruuca qaatay kabanigii la siiyay sababtay maanta u duumayaan birishadana waxaan leenahay inagu dilo saara ee anagu wax la aqbali kala maaha shacabka Soomaaliland qaadan kala maayaan ee intan hadhan waxa malanaya sidaas ma noqon doonaan de sida ka cabad weyn ee maanta go'ay ee ku daayay ay noqon doonaano iyagana de maalo la sheegan ku yiri waa ciid iyo dhabada Soomaaliya saaraya ma garatay walaal marka walaal xaalad waxa ka samaysa baaradka wadani waxa xukuumadda Soomaaliland ka ku eedaysay in xukuumadu ay la xisaabtamin cidii qandaraas ka qaadatay oo ayna order sameyn yidu kuma cadeyn haysan mise hada lumba iska shubaysan oo cadeyn ma hoosayn xukuumadda la xisaabtamin de xisaabta ka haday maanta la xisaabtamayo ki maanta loo wadkii ay dhiseen ay ma garanaysa ay dhobadii ciidi kuma hooseen ay haday al xisaabtan meesha taagan tahay ayuu kaasi tayn lahaa laha roobka u horeeyay Soomaali saad ugu dhufto ayuu qaadaya wuxuu la sabaxayaa ciidi iyo dhobadii la saaray ayuu soo saaraya ma gaartay marka walaal wax laga xisaabtan haduu maanta jiro mabay dumeenba waxa lagu xisaabtami lahaa maafata sanno dhisnaanaya maqata sanno min lixda sanno ayaa lagu xisaabtami lahaa lagiise one years taas wax aqal galaysa ma walaal masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121